sida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlannalajgooaahadii aad ngu cusbtahaydaawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xoog xasaasi ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowlada federaalk soomaaliya oo ka dhacay magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya khilaaf xoogan oo ka taagan maamulka gobolka banaadir iyo beesha habargidir iyo murusade oo isku haysta ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka banaadir aan ku horreeya dagaal xooggan oo udhexeeya askar ka wada tirsan ciidamada dowlada soomaaliya ayaa ka dhacay isgoyska sinai waxaana ka dhashay khasaare sida ay sheegeen goobjoogayaal halkaasi warbaahinta la hadlay xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in askarta dagaalantay ay ka kala tirsan yihiin hay-adda sirdoonka qaranka ee nisa iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dagaalkaani ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga oo waddada marayey ay isku dayeen inay xoog ku maraan kontorool ay ciidamada nisa ku leeyihiin halkaasi kadib markii ciidanka nisa ay diideen in ay halkaasi gudbaan militariga ciidamada nisa ayaa bishii hore la geeyey dhammaan koontaroolada magaalada muqdisho ayaga oo bedelay booliiska kadib markii booliiska ay noqdeen kuwo musuuq maasuuq badan oo laaluush qaatay islamarkaasina qaraxyada deeya oo la iibsan karo taasi oo halis gelisay amniga caasimadda ummadda soomaaliyeed dad goobjoogayaal ahi ayaa sheegay inay jiraan khasaare ka dhashay dagaalka ciidanka oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay balse weli ma cadda tirada rasmiga ahi xaalada ayaa haatan degan ma jiro wax hadal ahi oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir oo ku aadan dagaalkaasi magaalada muqdisho waxaa marar badan ka dhaca isku dhacyo dhex mara ciidanka dowladda oo sababo kala duwan leh waxaana ka dhasha khasaaro soo kala gaara dhexdooda iyo sidoo kale dad shacab ahi oo halkaasi waxyeelo kasoo gaarta si kastaba ha ahaatee ciidamada militariga soomaaliya ayaa isku dayay inay kontaroolkaasi xoog ku jiraan hase ahaatee ciidanka nisa ayaa dhegta dhiigga u daray isla markaasina xabad huwiyey sidaa ayayna khasaaraha ku timid dad shacab ahay ayaa la sheegay inay halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray dhinaca kale warar aan ka helayna xarunta maamulka gobolka banaadir ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu ka taagan yahay halkaasi wuxuuna salka ku hayaa cidda noqonaysa kusimaha guddoomiyaha gobolka banaadir gudoomiye yuusuf madaale ayaa u baxay safar dibadeed tan iyo markaasi waxaa soo ifbaxayay khilaaf ka taagan xil kusimaha kaasi oo uu madaale u dhiibay ku-xigeenkiisa dhinaca amniga maxamed yeboh tallaabada uu qaaday madaale ayaa xadgudub ku ah awoodqaybsiga uu ku dhisan yahay maamulka gobolka banaadir iyo magacaabista madaxweyne xasan sheikh maxamuud sababtoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka waa ku-xigeenka maaliyadda oo ah ciise guure hase yeeshee madaale ayaa war ku sheegaya inuu dagaal shakhsi ahay oo aan ogeyn halka uu salka ku hayo uu kala dhexeeyo ciise guure gudoomiye yuusuf madaale ayaa qoray inta uusan dalka ka dhoofin isniintii warqad uu ku caddaynayo in maxamed axmed diiriyayaba uu u magacaabay kusimaha guddoomiyaha taasi oo ay aragtay warbaahinta oo nuqulka mid ahi lasoo shaaciyey ورقدا او قدومي مدالي سدح يطوان كي بشاني كو او مقعابي محمد يبوه ايا وحا لغو شاقي ان قو كاني اي لا او كتيهين مدح وين حسن شيخ محمود رئيس الوزاري حمس اي وزير احمد معالن فقي او اه وزير كارمها قدها بلس حوك تورباهين تا يا شاقي سا ان ورقدا داسي ay isaga u gaar tahay xogta la helay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf madaale uu saaxiib la yahay ku-xigeenka amniga taasi oo keentay inuu ka dhigto kusime inta uu dalka ka maqan yahay sharcigane ka tallaabo waxa kale oo soo baxayay in mudooyinkii dambe uu aad u xumaa xiriirka gudoomiye yuusuf madaale kala dhexeeya saddexda gudoomiye ku-xigeen ee kale waxayna xilligaasi si midaysan ugu soo horjeedaan tallaabada uu madaale kusimo uga dhigtay ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda si kastaba khilaafka inta badan ka dhasha kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa muddo dheer soo taxnaa waxaana inta badan sabab looga dhigay rabitaanka guddoomiyaha markaas xil ka haya si kastaba ha ahaatae arrintaani ayaa baraha bulshada si weyn loo hadal hayaa maadaama labada iminka hadda isku haya ay kasoo kala jeedaan murusade iyo beesha habargidir ninka madaalo uu wato ayaa ah ninka murusade halka beesha habargidirne ay taagan tahay arintaani mid sax ah ma ahan oo waa sharci daro dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukundilay ku fulisay قاسم <applause> دعالي عبد او كتر سنا عيد ماذا قادة عن شورتا كاسي او طوان كي جانوري اي سند كاني لابا لابا كون سدح تنكا اي حمر وينا كود مرحوم ابو كر محمد شيخ نوراني اسكري جان ايا وحا او نوراني او دي لي شان او اه نوراني او دي لكي سا او سبب عرحو جان ايا الابتا ير ير اي لو يقانو جوكا ترادا كو اي بن جري قدا هدك مدى حمر وينا قبل كبنادر haddaba ehelada abirimo nuraani iyo dadka reer xamarweyne ka yidhaahdeen xukunka maxkamadda ehelada abirimo oo xukunka maxkamadda kadib la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey ayaga oo sheegay in wiilkoodii ay maanta u heleen cadaalad rasmi ah iyaga oo dowladda uga mahad celiyey cadaalada kiiskani xukunka aad iyo aad ayaan ugu faraxsan nahay ninka maanta kisaasta lagu fuliyey culayskii aadanaha ka saarnaa waa ka degay annaga meeshaas ayaan ku kala baxnay dowladda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo xuquuqdii shacabka ayay guteen ayuu yidhi ibraahim cabaas oo adeer u ahaa marxuumkii la dilay dad naga wakiilo ah ayaa joogay oo fiirsanayay xukunka fulka ama sida loo dilaya ninkaasi dadka kale waxaan u rajaynaynaa ee bajaajlayda ah in nimankii dilay lasoo qabto oo sidan oo kale loo dila ayuu yidhi waxaa kale oo ay hadalkooda sii raaciyeen sharciga diinta islaamka lagu xukumo waa cadaalad dowladda aad iyo-aad ayay u mahadsan tahay madaxweynaha waakii ballan noogu qaaday in qofkii qof dila in tiirka la geynayo islamarkaasina la khisaasayo dowladda federaalk soomaaliya ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen in waddada maanta la mariyey askarigii dilay abrimo la marsiiyo askar kasta oo dila ama dil toogasho ah ka geysta soomaaliya islamarkaasina dadka shacabka ahi dila kuwa toogashada ku qoran ha dheeraato ha dhowaato in lasii dabagalo cadaalad ayaana deeqdo waxaa leenahay xukuumadda sidaan ha loo galo nin kasta oo muwaadin soomaaliyeed qalad ka gala amaba dila ayay kusoo gebagabeeyeen eheladii marxuumkii shanta kun loo dilay si kastaba ha ahaatee iminka dowlada federaalk soomaaliya ayaa go-aan ku gaartay qof kasta oo askari ah oo dila hof shacab ahay in tiirka la keeno isla markaasina la marsiiyo waajibka uu ka qabo sharciga diinta islaamka dhagaystow ogow hadaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka